dooni ayay doonayaan in ay dul degaan si ay u doortaan biyo aan ahayn kuwa ay dulmarayaan ee doonta kale ay ka doorteen. Kuwa waa ay celinayaan, kuwana waa ay dhiibayaan, waxaana ay doonayaan inay u gudbaan doonta kale ee meel fadhiya biyaha webiga ee soo fatahay. Ceelkan ayaa ah halka keliya ay u soo dhaantagaan boqolaal qof ee ku nool tuulada lagu magacaabo Baare, waxaana baahiyan dadkiisa ay baahi u qabaan helidda ceel biyood dhammaystiran. Ma lahan wax matoor ah si ay qof walba u soo saarato biyo, waxa uu adeegsanayaa shanle, tobanle iyo wax la mid ah oo afka laga jaray. Dhaansiga biyaha waxa ugu dhow dhimasho, iyagoo dhex maraya dhiiqadan ayna dhaansadaan ceelkan aysan cidna damiin ugu ahayn, wax walba uga halaabanaa iyaga oo keli ay ka wakiil yihiin. Qaar ka mid ah bulshadani ayaa la hadlay bulshada Soomaaliyeed oo baaq u diray: waxaan jecelnahay, halis aan ku jirnaa, ilmihii waa naaga dhammaan rabaan, hubiga waa kuwa keliga, waa xakii ceelku waa kurug mooynay, ilmahaadii falkay kaaga dhagan yihiin, biyihii baran usoo jiidana male, wadaantii wadaanaan ku jiidanoynay, dhibaataan ku jirnay. Waxaana haysato inaa oon tubooyinkii guryaha noogu jireen biyima noo soo jiidaya, tu dilmidiyaa naga gubatay, waa inaad biyima noola raadi walaalyaalo, codsi ay joogtahay. Biyaha kusoo fatahay, haddana wadooyinkii biyihii xaafadii waa noo qalaleen. Haddana waxaan ka cabsanaynaa inaa ceelku ilmihii ku daataan, waraantii biyaha laga shubtaa, maxatan dilmadii biyaha soo gudbinaysina waa naga halaaday. Waxaan naga codsanaynaa inay nasoo gargaartiino. Dhibaato badan bamkii iyo soolarkii wixii ay ku shaqaynaayeen waa eber. Marka waxaan hadda idin codsanaynaa sida hadda Hirshabeelle tihiin, dowladda Hirshabeelle, waxaan idinku codsanaynaa tubooyinka iyo bamka waxaas ina nala keeno, wixii celal oo naga halaabay fasaada aleysi ina dayactirtaan. Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baare ayaa dhankiisa sheegay in bulshada ay ku dhibaataysan tahay helidda ceel biyood dhammaystiran. Biyahan dharkiina lagu dhaqdo ama lagu qabaysto mooye cabis looma isticmaali karo, waxaa laga doontaa tuuladan ugu dhagan Geeda Barkaan. Doona la soo marsiinaa, kadib tuulada Baare la soo gudbinaa. Marka waxaan codsanaynaa cid walba oo ka qayb qaadan karto, cid walba oo wax ka qaban karto dadkan dhibaateysan, gudaha tuulada Baare ku dhibaateysan, inay wax u qabtaan, ilaahay dartiis wax ugu qabtaan. Maxamuud Daacad, Urbaahinta City, Jowhar.